kulanti wanaagsan daawada yaal meel kasto aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijkii bandhigga oo aan xilligan toos idinkaga soo gudbino istuudiyo aanu ku leenahay magaalada London daawada yaal meel kasto aad naga daawanaysaan barnaamijkan waa barnaamij aanu ku soo gudbino hadba waxyaabihii ugu dambeeyay ee ku soo kordha xaaladaha guud ee dalka soomaaliya iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xaaladda gobolka shabeellada hoose oo aada u sii cakirmaysa maalinba maalinta ka dambaysa iyadoo qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolkaasi ay kulamo la qaateen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka kulanka oo ka dhacay Mareykanka iyagoo kala hadlay xaaladda gobolka iyadoo dhibaatooyin badan iyo tacadiyo gobolkaasi ka dhacayay muddadii ugu dambeysay haddana la sheegayo inay arrintaasi kordhayso haddaba arrimahaas iyo xogtii ugu dambeysay ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xaaladda shabeellada hoose iyo saameynta ay ku leedahay doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya iyo caqabadaha ka hor iman kara ee musharaxiinta doorashada haddii aan xal loo helin arrinta gobolkaasi oo muddo soo jiitamaysay haddaba sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyay dalka Turkiga madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay xaalad degdeg ah muddo 3 bilood ah reer galbeedka oo il gooni ah ku eegaya xaaladdaas iyagoo u arka in awoodda uu sii xoogaysanayo Recep Tayyip Erdogan iyadoo Erdoganna uu sheegay in mar walba lagu dadaali doono sidii sharciga loo horkeeni lahaa kuwii ka dambeeyay afgembigii fashilmay ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga oo mar kale sheegay in Mareykanka ay u gudbiyeen cadeymo cad oo muujinaya in Fatxullah Gulen uu ku lug lahaa afgembigii ka dhacay waddanka Turkiga iyadoo Mareykanka hore ay weydiisteen Turkiga in cadeymo la keeno marka ay doonayaan in loo gudbiyo Fatxullah Gulen Faransiiska dadkii ku dhintay 84 qof ee gaariga la dulmariyay oo la leeyahay 30 kamida muslimiin bay ahaayeen masaajidda waddankaasi oo looga ducaynayo dadkii ku dhintay iyo dhibaatada soo gaartay dadka muslimiinta ayaanu sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo weliba warbixino kale daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa arrinta gobolka shabeellada hoose gobolka shabeellada hoose waxa uu ka mid yahay gobollada ugu hodansan waddanka soomaaliya dhinaca wax soo saarka dhaqaalaha iyo weliba horumarka kale waxaana uu ka mid yahay gobollada soomaaliya ugu xadaarada fog maadaama gobolka uu ilaahay ku manaystay deeq waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin wax soo saarka badda iyo weliba arrimo kale oo muhiima haddaba gobolkan muddadii dagaalada sokeeyay ay socdeen waxa uu ka mid ah meelihii tacadiyada iyo dhibaatooyinka ba'an ay ka dhaceen haddana weli waxaa jira sida la sheegayo dhibaatooyin iyo tacadiyo lagu hayo dadka gobolkaasi iyadoo muddadii ugu dambeysay halkaa dagaalo culus ay ka dhaceen kuwaasoo u dhexeeyay beelaha deegaanka iyo ciidamo milishiya qaarkoodna ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale jira kooxda Al-Shabaab oo iyana il gooniya ku haysa gobolka oo iyana xarumo waaweyn gobolka ku leh iyo goobo tababar Mareykanka oo isna saldhig weyn ku leh garoonka Balidoogle ee gobolka shabeellada hoose halka oo ciidamada Soomaaliya uu ku tababaro isagoo ugaarsi gaara ku haya milishiyada Al-Shabaab ee gobolkaasi haddaba gobolkan ahmiyad intee le'eg ayuu u leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka daneeya arrimaha Soomaalida haddaba waxaa jira dad aqoon-yahanna oo sheegay inay ka soo jeedaan gobolka shabeellada hoose kuna sugan Mareykanka oo muddadii ugu dambeysay waday dadaalo dowladda Mareykanka ay kala hadlayaan sidii gobolkaasi xasiloonidiisa Mareykanka uu qayb weyn uga qaadan lahaa waxaana jiray kulamo gaara oo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay la yeesheen aqoon-yahanadaasi ku sugan waddanka Mareykanka haddaba kulamadaasi waxaa ka qayb galay oo maanta aanu toos uga wareysanaynaa waddanka Mareykanka Minnesota ayuu ku sugan yahay aqoon-yahan Sheekh Nuur Abukar Qaasin oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo hor jeeda gobolka shabeellada hoose Sheekh Nuur ma na maqleysaa
شيخ نور waxa iga warartaa inta aanan u guda galin kulamada saraakiisha Mareykanka aad la yeelateen oo ku saabsan shabeelada hoose. Shabeelada hoose mushkiladan maxay tahay? Mareykankii saldhig buu ku leeyahay, dana waaweyn buu ku leeyahay. Al shabaab meesha saldhigii ku leedahay maalin walba madax sare looga dilaa. Nimanka ragga siyaasadda isku haya ilaa burburkii ilaa hadda waa la isku ceyrsanaya. Gobolkan taariikh ahaan iyo ahamiyad ahaan siyaasadda Soomaalida halkee buu kaga jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa Nadaare iyo tiimkiisa iyo Carlson TV oo fursadan qaaliga ana siisay. Aad iyo aad baan horta idinkaga mahadcelinayaa guud ahaan. Inta aanan su-aashaada aan dhexgelin, waxaan jeclaan lahaa maadaama aan ka hadlayno gobolka shabeellada hoose inaan dul maro taariikhdiisii uu gobolkaasi taariikhda uu ku lahaa waddanka Soomaaliya iyo ahmiyadda uu leeyahay nabadka islaaxda Soomaaliya oo dhan. Sidaan la socono oo runtu tahay, gobolkani waa gobol qani ah. Nabaddiisa waa mas-uuliyad saaran Soomaalida oo dhan, waayo waa gobolka awood u leh inuu quudiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taasoo laga maarmi karo gacan horsiga. Haddaan dul maro taariikhdiisa, gobolkani wuxuu leeyahay taariikh fog. Waxaan ka soo bilaabi karaa 1500 sano markii uu Portugiiskii isku dayay inuu Soomaaliya yimaado oo dhulka qabsado. Waxay ahayd meeshii lagu jabiyey. Dadka gobolkaasi waxay mar kastaba diidanayeen in maaragtay gumeysiga ay u gacan galaan. Waxaa ka dambeysay gumeystihii Talyaaniga in lagu jabiyey Lafoole, waa meeshii keliya asagana lagu jabiyey uu ku dagaalamay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in Sidcibar Qash, boqorkii Cumaaniga ahaa, asagana uu damcay inuu dhulka qabsado. Dadkii hor istaagay inay ahaayeen dadka reer shabeellada hoose. Saddexdaa dhacdo waxaa kaloo iyadana qayb ay ka ahaayeen halgankii xornimo doonka. Taasi waxaa caddayn u ah 13-kii leegada aasaasayaashii, 6 ka mid ah inay kasoo jeedeen gobolka. Waxaan ka xusi karaa asaasihii leego Sheikh Khawadiin oo kasoo jeeday gobolka, Barbe oo kasoo jeeday gobolka, iyo Kuudo oo kasoo jeeday gobolka. Raggaasi waxay safka hore uga jireen maaragtay raadintii xorriyadda. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan xisbigii ugu horreeyey ee Soomaaliya damcay in fikirkan xukun qaybsiga ama federalismka inuu ahaa aasaasayaashii Sheikh Cabdullaahi Bagadi, Ustaad Cusmaan, Abuukar Qaasin, Soope, ayagana intaasba ay kasoo jeedeen gobollada koonfureed. Marka gobolkani wuxuu ahaa gobol weligii u taagan Soomaalinimada, midnimada. Gobolkani waxaa Talyaaniga uu ka fuliyey markuu guuleystay addoonsi. Wuxuu sameeyey kanaal la yiraahdo kanaalkii uu massacre-ka ku sameeyey asayle, kale asayle oo dad badan uu ku laayay. Marka gobolkani wuxuu ahaa mar kastaba wuxuu ahaa halbowlaha Soomaaliya. Gobolkani dadka maaragtay Soomaaliyeed ee deganna waxay ahaayeen dad muwaadiniin ah oo weligood diidanaa gumeysiga. Waa tahay aad baan u mahadsan tahay Sheikh Nuur Abuukar, sida kooban aad noogu dul martay taariikhda gobolkan iyo kaalintii uu ku lahaa halgankii gobonimo doonka iyo raggii SWL ee gobolka kasoo jeeday. Intaba haddaba marka aynu soo gudubno gobolkan, sida aad la socoto mushkiladiisu way soo laalaabatay. Beelaha qaar iyo dowladda ciidankeeda waa la iskaga soo horjeedaa halkaas. Miliishiyada Shabaab halkaa iyaguna way joogaan oo dhibaatooyin badan bay ka geystaan. Waxaa ugu dambeeyay dhowaan magaalada Marka xarunta gobolka ayay gacanta ku dhigeen, weli qaybo badan oo ka mid a gobolka ayay ku sugan yihiin.
maraykanka isna waxaa muuqata dana gaara inuu ka leeyahay gobolka saldhig buu ku leeyahay beledoogle. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xataa ciidamada kumaandooska madaxweyne xasan sheekh uu ka qayb galay maanta tababar halkaa lagu soo gabagabeeyey oo ciidan cusub kumaandoosa oo la howlgala ciidamada maraykanka. Sidaa aanu ku hayno taariikhda, madaxdii al-shabaab ugu sarreysay gobolka ayaa lagu dilay, kuwa kale gobolka ayaa lagu baacsanayaa. Gobolkan sababta ishirdiska siyaasadeed uu isagu ugu noqday midka ugu horeeya gobollada Soomaaliya maxay tahay sheekh? Reality-ga waxa weeye gobolkani waa gobol qani ah. Dowladdii wadan taariikhdii wax ka taabtay oo gumaystay naftirkiisa rabay inuu maaragtay dhulkaasi qabsado. Dowladihii ka dambeeyeyna gobolka ma helin cadaalad. Gumaysigii caddaa halkii ay ka filayeen dowladihii dashay oo ay weli iyaga hormuudka ku ah u ahaayeen, waxaa dhacday in cadaalad darro lagu sameeyey. Beerihii iyo barwaaqadii ay qaateen dad kale oo maaragtay dowladda ka tirsanaa markaas. Reality-ga marka su-aasha waxa weeye gobolkan dhibaatada ugu weyn ee haysta waa dhaqaalaha. Qolo kasta waxay ku hardamaysaa dhaqaalaha inay gacanta ku qabato iyagoo ilowsan. Marka tiiba waxay ka dhigtay marka in dadkii deganaa gobolka uu muddo 200 sano ilaa 300 sano ay markastaba ku jireen dagaalkii ay gumaysiga iskaga xoreeyeen, dowladnimadii ay filayeenna inay maaragtay cadaalad u keento nasiib darro maysan keenin. Oo cadaaladdii waxay noqotay qolada dowladnimada naftirkeeda waxay noqotay in awooddii dowladnimo loo isticmaalo goboladaas sidii maaragtay arrimo dhaqaale awgeed looga sameyn lahaa halkii horumarin iyo dadkii la horumarin lahaa oo beerihii maaragtay. Marka dhibaatada jirtay ee waxa weeye gobolka haysata waa cadaalad darro. Midda kale oo aad leedahay security-ga oo al-shabaab iyo waxaa maaragtay hadda jira al-shabaab iyo meelaha ay xarun ku leedahay waa meelaha aan maamulka lahayn. Waxay raadsataa meelaha maaragtay aan dadka naftirkooda ka xanaaqsan systemka markaa jira. Waxay ka heshaa recruitment, waxay ka heshaa base. Marka sababahaasi yaa kalifaya, waxaana waxaasoo dhan sal u ah hoggaanka leadershipka meesha jira. Waa tahay sheekh Nuur, waa mahadsan tahay arrinta aanu hadda muhiimadda aanu kugula soo xiriirnay oo aanu kuu soo wacnay waxay tahay waxaana soo gaaray warar sheegaya in aqoon-yahanno gobolka kasoo jeeda ay la kulmayeen muddadii ugu dambeysay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan arrinta gobolka Shabeellada Hoose. Adiguna ragga inaad ka mid ahayd aqoon-yahankaaba naloo sheegay, ujeeddadu maxay ahayd kulamadaas iyo sababta aad Maraykanka ugu tagteen? Walaalay, waxaa jirtay sababta horta adduunka inaanu gaarsiino cabashada joogtada ah ummaddan ka imaanaysa, cadaalad darrada ay tabanayaan, maamul xumada ay tabanayaan, dowladda naftirkeeda dhibaatada in dadka sameynayo. Marka waxaan kala hadlaynay sida ay maaragtay ummaddaasi cadaalad u heli lahayd maadaama ay maaragtay meeshii adigu haddaan si kale u iraahdo, waxaanu rabnay inaan indhaha adduunka ku soo jeedinno mushkiladan joogtada ah ee xalka loo waayey ee dowladdii naftirkeedii lagu eedeenayo inay qayb ka tahay oo xasuuq bini-aadnimo ka dhacay meesha. Waxaana soo gaaray oon dokumenti ku haysanaa gobolkaasi mushkiladaha ugu waaweyn oo hadda ka dhacahayo inay tahay dad la xasuuqay oo marka lagu xasuuqay oo la gubay. Waxaa ugu dambeeyey dadkii afgooye daraad maaragtay nin la yiraahdo Maxamed Testa oo asaga iyo ilmihiisa iyo ilmuhu awowgu yahay hal guri lagu wada xasuuqay. Mushkiladahaasoo dhanna waxay salka ku hayaan waxa weeye waa dad waxaa sameynahaya dareeskii ciidanka sita oo ummaddii maaragtay ku dhibaateynaya magacii dowladeed ee loo soo wada halgamay
oo umadii marka waxaanu kala hadlaynay in adduunka maadaama ciidanka lacagtiisa uu bixiyo international community-ga in arrimahan ay ilgaara ku hayaan maadaama ay dadka meesha degan ay yihiin dad aanu inta badan aan hubaysnayn oo yihiin u baahan dowladnimo, u baahan walaaltinimo, dhibaatadan joogtada lagu hayo inaan adduunka u qaylo dhaamino. Waxaan maadaama aan dadkii dowladdii middii ahayd tii gobol iyo tii federaalkaba aysan wax ka qaban karin oo mushkiladii ay qayb ka yihiin. Marka sababahaasoo dhanna walaal waxaa keenaya inaan anagu inaan qayb ka noqonno raadintii maslaxadda. Waxaan aaminsannahay gobolka Shabeellada Hoose inuu yahay furaha nabadda Soomaaliya, waayo waa gobol u dhow caasimadda Soomaaliya. Dhibaatada ka jirta hadday sii jirto waxay maaragtay abuureysaa nabadgelyo xumo, waxay abuureysaa maaragtay in waddankii uu dependent ku noqdo ama waa tahay Sheekh Nuur. Marka maxay idin yidhaahdeen Maraykanka markii aada la hadasheen maarinta laftirkoodu gobolka dana bay kaleeyihiin oo saldhig bay kuleeyihiin? Hadda waxaan maqlaynay warar in Maraykanku qorsheynayaan saldhigga beledogla inay aada u weyneeyaan oo ay saldhig caalamiya ka dhigaan oo markaa ay qalab iyo ciidamo dheeraada geeyaan inta hadda ka joogta la kordhin doono. Marka laftirkoodu maadaama ay gobolku wax ka degan yihiin danana kaleeyihiin, maxay idin yidhaahdeen marka maxay ka qaban karaan mushkiladda halkaa ka jirta iyo dadka la laynayo aada sheegayso? Walaalow, anagu kolley dowlad weyn oo policy-geedii detail nooma gelin oo noomaysan sheegin, laakiin waxay noo sheegeen in maslaxadda gobolku uu muhiim u yahay region-ka, ay aada u daneynahayaan Soomaaliya inay hesho dowlad hanan karta ammaankeeda iyo nabadda. Marka waxay aada u daneynahayeen koonfurta Soomaaliya, maamulka hadda ka jira, oo ay aaminsan yihiin maaragtay in dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ee gobolladan koonfureed ka jira in ay sabab u tahay maamul la'aantii jirtay iyo hoggaanka oo aada u liita. Waxay nagala hadleen dhibaatada sababta question-ka ay nagu weydiiyeen waxaa ka mid ahaa waa maxay sababta ay dadkani mar kastaba ayagoo dhulka barwaaqada degan ay abaarta ugu badan tahay? Waa maxay sababta ay dadkani nabad u heli la'yihiin? Waa maxay sababta ay dadkani xarumo ay ugu leeyihiin qolooyinkan Al-Shabaab? Waa maxay sababta ay ciidanka ugu badan Al-Shabaab ay meesha ka helaan? Sababahaasoo dhanna waxay maaragtay isugu soo biyo shubanaysaa bay leeyihiin ayagu aaminsan yihiin inay tahay maamulka iyo hoggaanka oo ka qaldan areadaas ama Southwest State. Waa kuu soo noqon doonaa Sheekh Nuur Abuukar Qaasim. Waxaan rabay inaan bal wax kaa weydiiyo. Mushkilad horey way jirtay, hadda sida muuqata maamulkii Soomaaliya federaal buu noqday. Federaalkii macnaheedu waxay tahay in qolo walba iyadu ay ismaamusho oo maamulkeedii iyo aragtideedii iyo waxeedii iyada gaar u noqoto, dowladda dhexena dadku ay isugu wada yimaadaan. Haddii mushkiladii maamul la'aanta ee xilligii burburka kadib dagaaladii sokeeyay gobolka dhibaato loo geystay oo dadkiisa la dhibaateeyey, hadda oo maamul la sameeyey oo la daadejiyey hawshii, dadku weli way cabanayaan, mushkiladu maxay tahay? Walaalow, mushkiladu waxa weeye horta Soomaaliya masiibo waxaa ku dhacday 20 sano oo dagaal sokeeya ah. Mushkiladda ugu waaweyn hadda federalismka meelahan hadda maaragtay nabadaha ka jira sida Puntland iyo Somaliland, waxaa dadkii baa u istaagay maamul bay samaysteen oo way tashadeen. Laakiin gobolladan mushkiladaha haystay ee ugu weyn waxa weeye dowladdii federaalkana dowlad ma aha runtii awood u leh inay ammaankii dalkeedoo dhan ay sugto xamar bayna sugi karin.
runtii dhibaatada ka jirta shabeellada hoose iyaduna qeyb bay ka tahay, sida aanu ka maqalnay raadiyaha dowladda koonfur galbeed oo iyadana ay eedeynayso, marka iyada la eedeeyo waxay farta ku sii fiiqdaa, iyadana ay leedahay waxaa ka mas-uulah madaxtooyada oo ciidanka meesha jooga waa ciidan beeleed oo maaragtay waxay ka amar qaataan. Taas waxaa markhaati ka ah oo aan ka maqlaynay wasiirka arrimaha gudaha oo koonfur galbeed. Marka arrimaha mushkiladda maamulka, haddaan maadaama aan shabeellada hoose ka hadlayo, shabeellada hoose waxay ka tirsan tahay gobolka koonfur galbeed. Mushkiladda jirtana koonfur galbeed oo dhan baa liidata, oo Bakool maamulkii ma gaarsiisna oo dagaalba ku jiraa, shabeellada hoose maamulkii kuma fidin, baydhabo naftirkeeda maaragtay dadkii maamulkii kuma qanacsana oo kalsooni uma hayaan. Marka waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah sidii loo aasaasay maamulka. Maamulkii ma ahayn mid dadka ka yimid oo rabitaan shacab ku dhisan. Waa tahay shaqnuur adigoo mahadsan. Sida aad la socoto, maamulka koonfur galbeed oo aad leedahay dhaliisha isaga iska leh, dadaal badan bay sameeyeen. Dadka deegaanka ayay maamulada madax uga dhigeen, degmo kasta dadka deegaankaas loo yaqaano oo deegaanka iyagu kasoo jeeda ayaan gudoomiye iyo maamul iyo wax walba looga dhigay. Haddana waxaa la leeyahay dadkii way shaqaysan waayeen, iyagiiyaa shaqadii kasoo bixi waayey, iyagiiyaa hawl qabsan waayey. Hadda maamulka wuxuu ku qasban yahay in isbeddel la sameeyo, isbeddelkiina haddana way diidan yihiin baa la leeyahay. Ninkii xilka laga qaadaba bannaanka intay istaago ayuu wuxuu leeyahay aniga waxaan kasoo horjeedaa ninka la magacaabay iyo siday wax u socdaan. Taa laftirkeedu soo caqabad maaha. Mararka qaar mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed waxay dhaliilaan dad aqoonyahanaa oo dibadda jooga inay mushkiladda lug badan ku leeyihiin. Soo laftirkiinu dhaliisha idinma qabanayso. Haddii maamulkii dadkii inta loo dhiibay ay iyagu shaqayn kari waayeen, markii la kala bedelana ay mucaaradad sameynayaan. Walaal, horta su-aalo badan baad isdaba dhigtay, siday u kala yihiin baan waxaan kaa codsanayaa inaad iga dhexgelin. Marka hore waxaa taabatay oo muhiim ah, maamulkani mushkiladda ugu weynay haysato waxa waaye dhismihiisii, hab dhismeedkiisii ugu horreeyey baa qaldanayd, oo wuxuu ahaa maamul kor ka yimi oo dana siyaasadeed laga leeyahay. Taasi waxay lumiyey maamulkii kalsoonidii shacabka. Shacabka bannaanka degan iyo shacabka gudaha degan waa shacabkii wey, dowladda lagu sheegayna waa shacab, shacabkuna waa dowlad. Hadduu mar maamulka ku qasaaro inuu shacabkii kalsoonidiisa lumiyo, waxaa ciriiri ku noqonaysa in danihiisii ama maamulkii uu shaqeeyo. Waa kow. Midda xigta oo aad leedahay, qofkii laga qaadaba maamulka hoggaanka ma xaq uma lahaa, waa federal system, xaq uma lahaa inuu dikreeto ninku magacaabo ama ka qaado. Waxay ahayd in qof kastaba, degaan kastaba ay odayaasha doortaan, oo waxaaba qalad aba qaadidda aad sheegaysa. Qaadidda mas-uulkeeda ma aha waxaa wax ka qaadi kara waa degaanka, waa in degaankii la empower gareeyaa. Se maamulkani wuxuu ku dhisan yahay, hab qoys. Awooddii oo dhan waxaa ku soo aruurtay gacan, waa qof keliya oo sidaa la socotid ma lahayn la xisaabtan, ma lahayn baarlamaan muddo sanada, ma lahayn wasaarado, ma laha judiciary ama garsoore, ma laha. Maamulkoo dhan waa hal maamul oo dee qoys ahaana u shaqeeya. Marka dikreet uu haystaa awood kalena ma laha, ciidan ajnabina waa weerdiyeeyaan. Hebel baan bedelay, hebel ma bedeli karta, hebel ma dastuuriyan ma aha. Baarlamaankii la xisaabtami lahaana meesha ma jiro. Baarlamaankii waxaa la sheegayaa waa 104 buu marayaa maanta, iyo 64 wasiir. Waxaasina wax adduunka ogolaanaya maaha. Sababaha uu taa u dhacaysana waxay qaladaadkaas uu maamulka sameynayana waxay hor istaageen caawinaadii la siin lahaa maamulka, ha noqoto midii ammaanka, ha noqoto aloora. Maamulkii wuxuu kasoo bixi waayey shuruudihii loogu talagalay, adduunka ugu talagalay in lagu kabo dowlad goboleedyada sida Puntland,
iyo Jubaland ay ugu soo baxday South West way kasoo bixi weyday shuruudaha lagu xiray uu kasoo bixi waa inaan laba yahay how to institution key on an is nine institution ka markaan ku leeyahay waa baarlamaan waa madaxweyne ku xigeen waa golahii sharci dejinta sharcigii naftirkiisa ma dhisna marka tiibarkay arkeen oo maamulkii uu yahay hal qof keliya one man show midda ka xigta lacagtii naftirkeeda ay lahayn bangi la dhigto laakiin sheekh nuur taasaa waxaa keentay marka inay ammaankii effect garayso inay dadkii mas-uuliyaddii noqdaan marka waa run dadka banaanka jooga shucuurtooda aad bay u kacsan tahay oo way ka xun yihiin waayo goboladan dhibaato badan bay soo maray waa tahay waa tahay sheekh nuur dhaliishaadu way badatay laakiin mararka qaar waxyaabo waxaa jira dhaliil badan loo soo jeedinayo dadka gobolka shabeellaha oo degan maamulka koonfur galbeed dhowr jeer baad dhaliishay laakiin maamulku waxay leeyihiin dadka halkaa degan iyaga ayaa raba al-shabaab inay gobolka joogto waxa wax laga ansixin laayahay ama wax laga islaaxin laayahay oo nabadgelyo loo sameyn laayahay dadka gobolka ayaaga ka mas-uula ciidamaha laydiin xaray ha la keena markii la yidhaha ciidankii la xaray ciidamadu iska kala tagaan qaarna ciidamadu beelaha qaar ma keenaan shabaabka markuu isugu yeero maalin walba ciidan iyo waxa ay hayaan isugu daraan haddii dadku hadday iyagu shabaabku jecel yihiin maamul wax ka qaban kara miyaa jira soo ma aha marka in walba wax walba lagula xisaabtamo oo sidii markaa wax loo hagaajin karo loo hagaajiyo walaale waxaa jiri karta horta haddii ay anigu ma aaminsanay arrintaasi inay dadka dad shabaabka iyo arrintaasi ay jirto laakiin way jirtaa waa dhab dhalinyaro yaryar oo 20-kii sanaba carab badan u qaaday maamulada waddanka ka jira oo xanaaq dartii u galahaya meesha way jirtaa absolutely waa agree with you laakiin su-aasha ah maamulka wuxuu ku eedeenaya war maamulka aan ka hadleyno waa maamul aanan maaragtay baydhaba dadkii la tukan karin sida hadda waxaan markhaati ka nahay puntland oo kale markii ciidaha oo kale somaliland madaxdoodii baa la tukata ninka aan ka hadlayno le ciidankasada ciidanka dowlad ma dhismi karto laakiin waa tukadeen madaxdii koonfur galb sheekh nuur dee waxyaabaha qaar dee moogtahay in laga badbadiyo ma wanaagsana maamulka koonfur galbeed shaqo badan buu qabtay waxaa ka mid a waxaa hadda ku eedeynayso oo kale garoomada sportiga laguma tukado garoonka ayuub baa lagu tukaday ciddii lasoo dhaafay madaxdii gudoomiyihii baarlamaanka kusumihii madaxweynaha kulli ciddii oo dhan way joogtay taa oo kale hadda waxaasoo kale hadda kama hadlayna laakiin arrinta ugu dambeysa su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay muhiimadda programkeena haddaan usoo noqono raggii madaxdii Mareykanka aad la kulanteen guud ahaan arrinta Soomaaliya iyo doorashooyinka ma idinkala hadleen saameyn ma ku yeelan karaa dhibaatada ka jirta gobolka shabeellada hoose doorashada soo socota ma saameyn kartaa nadaaro waxaa jirta walaale waana ku mahadsan tahay waryanimadaada iyo meeshaad hadalka u wadid laakiin walaale waxaa fiican marka aan ka hadleyno realityga aan ka hadleyno dhibaatada ummadda haysata ummadda waxaa haysata xaqdar war waxaan ka hadleyna ma aha maamul ma ka hadleyna war waxaan ka hadleynaa meesha la yidhaahda baydhabo ilaa buurhakaba ilaa afgooye waxaa yaala 135 isbaaro dadkii waxay gaareen heeray dadkii maanta aysan baabuurtii aysan jidka amerika waxaa loogu jiraa saf dayaaradii marka waxaan ka hadleyna waxa weeye waxyaalo badan la qarin karay iyo waxaa la qarin karin baa jirta waa dhab inaan anugu ceed leenahay waayo dalkii waan ka jiifanay aqoon-yahanadii dad baan u ceed leenahay laakiin realityga waxa weeye waxaan ka hadleyna waa cadaalad waxaan ka hadleyna waa maamul wanaag waxaan ka hadleyna waa sidee ummaddaani loo badbaadiyaa marka waxaani maamulkani wuxuu kusoo kordhiyey ummadda shabeellada hoose degan isbaarooyin zaa-ida waayo lacagihii adduunka siin lahaabuu qualified u noqon dadkii kalsoonidii wuxuu kaloo soo kordhiyey ummad dadkii dhibaatada ku hayay gobolka oo wejiyo badan lahaa buu maanta sharciyeeyey oo goboladii ka shaqaynaya uu leeyahay idinkii baa maamul ah dadkii qasab bay ku noqonaysaa marka dadkii deegaanka u dhashay oo u baahan inay qayb ka noqdaan nabadoodii haddii loo diidan yahay inay qayb ka noqdaan waa waxaasi
waxaa marka arintan mushkiladan aad ka hadlayso doorashadu saameyn ku yeelan kartaa gobolka Shabeellaha Hoose oo aad leedahay dhibaato ka jirta, dadkii tacaddi baa lagu sameynayaa, cid u naxariisanaysa dadka lama arko, hadday yihiin maamul goboleed, dowladda dhexe iyo Al-Shabaab. Mushkiladaas aad ka hadlayso haddii aan wax laga qaban, dee wax dhibaata doorashooyinka soo socda iyo ma u keeni kartaa, mise waa laga soconaya? Horta mushkilada jirta waxa weeye inaan isla fahanno u baahan maamulka hoggaanka meesha jira maanta isbedelka soo socda war waxaa jirta. Waxaa loo baahday aniga hadda xildhibaan maahi, dowlad kama tirsani, waxaan waqtigan u siinahayaa inaan dhibaatada ummadda ka hadlo. Waayo aan u arki waayey 61 xildhibaan wey oo maaragtay speakerkii baa jira, maamulkii baa jira, weli ma maqashay ayagoo ka hadlaya. May waa maxay sababta? Sababtu waxa weeye inay dadka waa inay su-aashaas weydiiyaan, waa maxay sababta kaliftay inaan anagu banaanka aan joogno inaan ka hadalno aawe xildhibaanadii, aawe ummaddan dadkii matalahay? Waa ko taa awgeed dhibaatada dadkaasi weli aan dadka u hadlay oo magacoodii kursiyada ku fadhiya baa doonaya inay haddana dib ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed xukun u qabtaan. War qofka aan dadkiisi iyo gobolkiisi wax tari waayey sidee buu ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabanaya? Waa tahay Sheekh Nuur Abuukar, waa tahay Sheekh Nuur, waqtiga ayaa noo saamixi waayey inaan wareysiga intaa kasii wado. Barnaamijka qaybihiisa kale ayaan gudbaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Sheekh Nuur Abuukar Qaasin oo runtii ku sugnaa Skype-ka si toos ah isagoo jooga gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, noogana waramayay kulamo ay la qaateen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyagoo kala hadlaya arrimo ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sheekh Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waa ku salaamaynaa. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda qodobo kale oo muhiima, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayaysiisa. Waanu isku soo noqon doonaa haddii Allah uu dili raali ka noqdo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii bandhigga. Inta aanu wareysigii ku jirnay, Sheekh Nuur Abuukar oo jooga Minnesota oo ka hadlayay gobolka Shabeellaha Hoose, eedeymo badanna u soo jeediyey in dhibaatada ka jirta gobolka ay ku lug leeyihiin dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaana la soo xiriiray wasiirka beeraha dowladda federaal, wasiirka beeraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo isagu ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Iminkana toos ayuu telefoonka ugu jiraa isagoo doonaya in eedeymaha loo soo jeediyey maamulkooda inay dhibaateynayaan dadka Shabeellaha Hoose inuu ka jawaabo. Mudane wasiir, may maqlaysaa? Si wanaagsan. Eedeymaha laydiin soo jeedinaya ka waran la leeyahay dhibaatada ugu badan gobolka Shabeellaha Hoose ka jirta waxaa ka dambeeya maamulka Koonfur Galbeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhawaan waa baasantahay, waana fiirsanayay muxuu ahaa qofka ka soo dalka Mareykanka markaan ka hadlay arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose. Horta kuma saxmaano muxuu ahaa idaacado warar la siiyo iyadoo dibadda la joogo iyo iyada oo websaajyada dhinaca warar lagu soo qoro. Maamulka Koonfur Galbeed aga ayaa ka tirsan, annaga ayaana micnaha dooranay oo micnaha ummadda kasoo jeeda iyada ayaa go'aansatay inay maamulka qaadato. Waan qiraynaa in maaragtay meel maamul uu ka jiro qalad waa ka jiri karaa. Qaladaad maamulka wuu yeelan karaa, laakiin waxaa isweydiin leh qaladaadka maamulka uu yeelan karo yaa saxayo, waxaa saxaya cidda ku dhex jirto iyada ayaana ka warqabtaa. Sidaa darteed, sida uu ninka waalkee wax u sheegayo, wax uma jiraan, sababtoo ah gobolkaas juhdi badan ayaan gelinay maamul ahaan. Wasiirro ayaa muddo 3 bilood iyo xoogaa ku sugnaa iyaga oo micnaha dadka gobolkaasi micnaha ugu laalaya xagga nabadda in micnaha la qaato.
hublaa in micnaha ay jiraan fara kale oo micnaha ku haya gobolka oo micnaha mas-uuliyadda micnaha aan saari karna anaga nafteena markaan nahay maamulka koonfur galbeed. Laakiin wax badan ayaa laga qabtay, waxaa la isku dayey maamulo badan ayaa lasiiyey gobolka, muxuu ahaa degmooyinka dadkooda in la dhisa ayaa la go-aansaday, in muxuu ahaa boorada la furo oo tikradaha la hagaajiyo ayaa la go-aansaday. Laakiin way jiraan qaladaad ka imaanayo dhinacyada kale oo suuragelin ah arrintaasi. Laakiin marna micnaha ma yeelino maamulka koonfur galbeed waxba kama qaban oo isagaa ka mas-uula dhibaatada meesha ka taagan. Ninka arrinta noocaasa ku jawaabay waxaan bolan lahayd inuu dalka dhinac ka yimaado, maamulka annaga nagala wareego, annaga wax noo sheego, dadka wax u horta annaga waxaan ku jirno gobolka oga shaqaynayno iyo riskiga aan ku jirno horta inuu arka ayaa la rabaa. Marka arrimahaasi eedeymaha qaarkood waa qaadan karnaa marka si toosa naloo soo horfadhiisto, maamulkana qaladaad waa yeelan karaa. Laakiin ma aha in lagu saxo idaacada laga qayliyo iyo mucaarado la sameeyo. Waa tahay mudane wasiir, laftirkaagu waxaad ka mid tahay wasiirada koonfur galbeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha aadka loo dhaliilayo waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka degan gobolkaas tacadiyo u geysta. Marka maamulka koonfur galbeedna inaanu arrintaa waxba ka qabanin, sidaa darteed ay dadka idinku eedeynayaan in arrintan sababta wax uga qaban weyseen la isweydiinayo. Marka adigu ma la socotaa dhibaatada ka jirta Shabeellada Hoose maadaama aad gobolka ka soo jeedid? Nadaal Balkaan, runta kuu sheego, arrinta gobolka ka taagan iyo ciladeeda waxay tahay anigu boqol jeer ayaa hore u sheegay. Maaragtay ciidamo micnaha kasoo jeedo micnaha muxuu ahaa dowladda federaalka ah oo micnaha aan habayn inay dhibaatooyin badan iyo tacdiyo ka geystaan gobolka, mid la qarin kara iyo cid qarin karta midna ma jirto. Laakiin waxaan ku sheegayaa dowladda federaalka ah ciidamadeeda iyo saraakiisheeda iyo madaxweynaha dowladda federaalka muddada dhibaatadan ay jirtay waxaa u socday maamulka koonfur galbeed aan mar kasta kale lagala hadlayay tacdiyada iyo dhibaatada jirto. Muxuu ahaa madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ama ha noqdo muxuu ahaa wasiirada ha noqdaano dhowr wasiir ayaad maqasheen oo inta badan eedeen u jeedinayo micnaha ciidamada dowladda federaalka. Marka arrintaas arrin aan qalin karna ma aha, arrin jirto waaye. Laakiin sida loo xalinayo iyo sida wax looga qabanayo annaga maamulka ku jirno meeshay wax noo marayaan annagaa og, waa ku tali jirnaa duulaa raalli ka noqdo in ciidamo deegaankaasi kasoo jeeda tababaro loo furo ayagana ay la wareegaan amniga micnaha meeshaasi. Gacan saddexaad oo kale ku jirto oo la yidhaahdo Shabaab oo iyadana micnaha gobolkii dhibaato ka wado oo micnaha marba micnaha shaar micnaha wareysa. Marka ma fadhino oo ma aha gobolka ninka Minnesota ka hadlaya inuu isaga aanan ka naxaynin ma aha. Isaga hadduu ka naxay inuu yimaada la rabaa riskiga uu nala qaybsado annaga eedeemaha hadda uu ka sheegaya Mareykanka ayaan dalka gudihiisa ka sheegnaa, aan dadka sheegnaa, aan maamulkeena dhexdiisa micnaha isu sheegnaa, aan madaxda sare ee dowladda iyo ciidamada aan arrimahaasi micnaha ku eedeynayo aan dhahnaa siay ku qabatay sidaane. Had dowla ayaa rabnaa annaga in micnaha loo wada xaajoodo maamulka koonfur galbeed iyo federaalka wax ka dhexeeya. Waa tahay wasiir ma shaqaynayso. Waa tahay wasiir fiqi waa maadsan tahay. Laakiin su-aal ugu dambaysa bal aan uga faa'iidaysto waraysigan maadaama aad adigu na soo wacday oo aad nala soo xiriirtay. Nairobi maxaa ka qabanaysaa haddeer u joogtaa? Marar badan wasiirada maamul goboleedyada waxaa la sheegaa inay iska sasafraan, howlo badan aysan qaban. Halkaa maxaad u joogtaa adiga? Bismillah raxiim. Horta runtii aniga iskama imaan Nairobi waxaan ku mid invitation aan ka helay muxuu ahaa hay-adda muxuu ahaa FAO iyo Yurubiyaanka waxayna ku saabsan tahay arrimaha beeraleyda maamulka koonfur galbeed oo aad dhowaanahan maqlaysay in galley aada u tiro badan oo gobolka Shabeellaha Hoose iskaashatooyin ka jira
ay WFP ka iibinaysay sidaa darteed hababkaas oo macnaha loo iibinayay galeydaasi iyo sida ay u soo gal noqonayso marketing kale oo laga furi rabo baydhabo iyo bakool oo ku saabsan xagga masagada oo suuq ay WFP u rabto ayaa wadahadalka u nimid masagada ay soo saaraan laga soo saaro gobollada sida iyo wixii hadday noqon lahayd looska hadduu noqon lahaa digirta hadday noqon lahayd arrimaha noocaas ah ayay micnaha inaan heshiis kala saxiixadho ayaan u imid shaqsi umibaan hadda waxaan ku joogaa martiqaad. Waa tahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noola soo xiriirtay wasiirka beeraha maamulka koonfur galbeed soomaaliya mudane maxamed xasan fiqi oo telefoonka ku noogu warramay isagoo jooga magaalada nairobi ee dalka kenya. Aad baad u mahadsan tahay fiqi.